أنا ما رنتان في شيء هذا يقول علينا ومهسيني كهيس سوق صار إن يتوبي نجح يكتسو مالي ومهسين داوديال نيكا سلاكي سان وا فيصل علي ورابي هادا حضليا فيصل جبوتي وهن جبيا وحولي هاي هادا تقولي قرارات أكو جرتان أما قولي الألوير أكو جرتان ليحطونها باللعبين وضيقي هادا كاس حالي بوها مبال كاس كدي مادنا ما تبرك الله خلي تاني مركي جبوتي سبالا يسكو دعاية فيصل وا مركي الشناط وصوفر يسراي مركي الشناط وصوفر يسراي ما انت انا وكي ما انت انا ورع عاد انتو حدي وير مدو عنده انتو حرتي هو يري مانت وا بلاك بلاك مالا بلاك داي يكون قاوي اول شيء دي وا مان كي نا سحبي بداي او ان اندي كونفور او ما حتني انا نغي يو اقوسي غا نغي يو وها نغي انا ودا نبا انا هلكا اي مودشو ان جيني هذا فيصل مانتا كان موصل حشو داك قار بيري هوي دمان ما ترانا عكتا يمري افلغا دو وها لو رنكري يوم ترانا بلاكا أفلقت هذا السيادة من بلقيت إن جيبوتي حيصدم كده على وصم سمعنا إن جيبوتي أيام نخوص يسوع بالمركز وأكن فيصل أو مرمى دوم ده خصو حرتي على يرد ما تغني جيل كده سوكا أي أسبوع اللي خبئين مسكح وأنا أحسن وقشوا إنتو كبر دري مسكح كوش باي مثلا نينتي واح بالواقع لا ضل سبب الصومالي صد السنة كوشرني وحان لي بعتهن يحسوق هن oo aan ka helay jirta ya diyaaradana la dhacay ya dadkay isku xilxiray ya dadkayga sidii xoolahay inta xiro hargeysa bar dadku xiro oo jeela aqsa oo roo yaan soo deyne karisida ay keenay ay diin lagu soo daayay wa dowlad Itoobiya horta waa koow waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay boqolkiiba lixdan dhulkayagu aan dadkii waxay degay hin Itoobiya kale ka hadda isna la aftuubay erreer iska sheegtay ayaan ku jirnaa sideed iyo sideedki intaan ka soo laabano muuqaal waa dheeraa ilaa 12 daqiiqo uu soconayay afleegadooyinkii wax dhamaan ma taqanaya ku jiro iyo waxyaalaha aan la yaabo waxa kamid ah beelaha weyn ma taqana uu caynaya majarteen oo dirsa yihiin oo ay wada direen waxa ka dhex marayna wuxuu leeyahay walaalahan weeye waa dad ma taqaan dirs ama hay walaashiinina halkaas uma taqaan ka sheekeynaya intaas marka waa Faisal iyo Hanjabaadis hadaba waxa ka cusub marka Soomaaliland iyo Djibouti Soomaaliland iyo Djibouti waxaad moodaa inay kala faraxsheen oo ma taqaan ay kala dhaqaaqeen marka aad aragto Hanjabaad Faisal ka soo yeeraysay marka aad Hanjabaad ma taqaan Muuse ka soo yeeraysay laakiin xisbigi wadani ilaa aad ay kamaysan xamdin waxaad garan kartaa arintan inay tahay arin siyaasadeed oo la doonayo doorashada inu muuso ugu galo waa wax cad wey arrin siyaasadeed weye Faisalna waa ku shubo waa lagu soo shubtay isaga ma taqaan garab buu yahay oo ka hadlaya marka waxa iyaga ay wadaagaan waa laakiin dadku waxay aad isku weydiinayeen Faisal waxay tahay qoraad uu u qabo meela hawiye ee waa filaa deenay wuxuu sheegay weligood inaysan hoggaan yeelan hal mar buu hoggaan Soomaaliya buu yiri markaana qaybid buu ahaa keenay wuxuu yiri eega iska dilay buu كين لما دا صمر حولها ما علي مهدي كين وحول يري أفرت الجهة استاجن وكيد دقات قوي حسن بعد الرؤوس وحجيو حسن نواك وحول يبقى حارت أسرع حس حسن محايس حسن محايس فأسرع ما صار شيء حسن محايس هذي الجرام هي نكاس مثلا ناي مركز نكاس وحرية وحال وشجعي تاني مركي يتوبي يسكون دعين سومالي حسن شيء وحالي لو أسبوع أسبوع تقولي مزح عندنا تقول سؤال كوريجي وسعودي يريد كسر وسوي حري يتوبي وكما تقول هذا كوخ صبي سوتي مثلا تركي مركا تاس وك حاقي فيصل ويوك حاقي ما تدي على ذي لصوب الدبي يحوله هل كاس ما تقال كسعودي يوم تقال يوك حاقي مركا حالكو وكو أتك علي دوقة مركا عيل أفلق جدا إن وحياة وعس ترى ضبطا إن أوكي نسأل غيره بل وحصل وين دورا صحيح جوني وعسنا برامج كان للسعودي قولي سو دو بل واركي سي اوداي فيصل علي ورابعها iyo hawlaha halka ay la tageen kull way la fogaadeen wuxuu sheegay in iyaga iyo Djibouti inay aad ku dhacsan yihiin oo wareeyo Djibouti aad ugu degay oo uu leeyahay war Soomaali isku keena anaga Soomaali ma banin barta Soomaali ma banin ba wan ma ka xamaarta noodo laakiin wuxuu yiri Soomaali bal inta kale isku imaaday idinka tashada horta Faisal Cali Waraabe waa nin dadku xiraadaan
sida tanaga markii la garaaco loo yeeriyo ayuu iska yiraa sababtoo ah ma aha inaan la riwaanin maxaa la dhahaa marlo maskax iyo aqli isticmaal ma aha sidaas daradeed waxay la tahay in arintan ay tahay arin fashil ah oo ceeb weyn ay tahay mid kale wuxuu leeyahay dadka beelaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhibaato ay markaas meeshan ku wadaan qabiil inuu caayo horta fasal carro lagu yaabo maayo waanan weligiis qabiil maxaa la yiraahdaa sheekh caay jiray belahawi caan jiray darad caan jiray dadku u gafi jiray haddana muuse bixi ka hoos shaqeeya oo nin hadda madax banaan ma aha hadda maa leeyahay waxa maqlay waxaa la heshiisiinaya xisbiga wadana iyo wacida la heshiisiinaya waa laba xisbi oo mucaarada ayaga la rabay inay shiiyaan muusena meesha ka saaraan waanta de ninkii markay inuu muuse ka hoos shaqeeyo oo shilmaad yar ka qaato waanta warkiisa qoraal mala mar masaajid ku soo dhaxadla xas shaqa dhejin masaajid ku soo dhaxadla waanta faisal masaajid ku soo dhaxadla mar madaxu ku xirnayaa cimaa baalkii marooyin madmadow walee waa maalin madow black day waxyaabahaas oo markaa fiirisid faisal calaara nin hadalkiisa meel kusoo qaadla ma aha dad commentii markuu soo qoraan xilli war faisal warkiisa ka daayay faisal ninka afka inuu xog loogyaha malahani marka in qabiilo soomaaliyeed la caayo waxba uma soo kornays faisal carro qabiilada soomaaliyeed waa kuwa hadda soomaalinimada jecel waa kuwa hadda meel walba kasoo xiray waa kuwa hadda maxaa la yidhahda go-doonka geliyey jibuuti waa dad soomaaliyeed go-doona geliyeen kuwan kale ayana waa dad soomaaliyeed oo dhinaca kale go-doonka geliyeen marka fashil iyo ceeb ayay halkan ka haysato muuse biixi iyo maamulkiisa faisal calaawarna waa ninkii la adeegsaday mar walba iska hadlo hadda arkaysa markii maalin looyto oo hadlay jibuuti wax ka sheegay habeenkiina waxa ka daba hadlay muuse biixi marka waa dad isku qorsho ah waa la soo dhiibaa noo bilaaba le kadibna waa laga daba hadlaa marka ninkan dee nin la adeegsanayo hadda ka hor xasan maxamed saaxib siyaasadda wuxuu ka saaray sheekh sariif wuxuu yihi gal qorwaaj tuma wallaahi soo ugu hay gal siyaasadda uu ka baxay 38 cod wale markuu tartamay ninkan waxa waa siyaasadda in laga dilaan rabaa waxba ma dareemaa isaga mugtaadi marka adigoo nin siyaasiya nin siyaasi ku adeegsado waxaa kaa dhimanaya sumcadda kaa dhimanaya bulshada ku dhex leeda marka faisal caawara sumcad waa ka dhex dhimatay haddana wax uu hadda soomaalida dhexdeedu ka yahayna ma jire soomaalilana meel xun goda ku socotaay da faisal hadduu oromo iyo saaxiib uu leeyahay etoobiyaan ha u gala dee hasi dhiiba hadirta asagoo qaadka aad u jecel yihiin waxaa la yaabay noqone sababtoo hadda qaad waxa lagu faano maaha laakiin da gobolada waqooyi waxaa lagu sheegaa inta badan in horta qaylaada laga jecel yahay sidiiba hadda ragga dumarka shaqo inta badan kuma lahan waa iska jira dumar aan badnayn laakiin ragga waxa waay qaylaada waxay ku tahay labis camalay ka tahay hadduu saqaylaba ragba maaba marka waxaan dhihi laha dee qaylaad waxba ma tirayse mustaqbalka ummadda soomaaliyeed ee jiilkan hadda adiga oo kuwa ay dhashay iyo kuwa isdhali doonaan ayaa loo baahanyay in loo jideeyo etoobiyaanka laga celiyo hadda hadda etoobiya hoos geysaana oo etoobiya badda iyo wax walbaa ku wareejisaan maalina ka shalaay doontaa oo dhihi doonta de adigu hadda waa 8 jir hata waqtiga iska socdaa mugta adduunkana isaga gugabo laakiin aabbaha taariikhda madow adoo dhintay haddana lagu soo habaari doona adayga waxay leeyihin maogtahay nimankii maalinkii markaan xarimada qaadanay soomaaliya na geeyey yo hadda iyo habaaraa maogta hadda laakiin iyaga kasii daraa doon waa kasii daranayaosgeyen muuse biixi isaga ha hadda waxay leeyahay maxaa ladhaha soomaali markaan ku biirayna ma waalnayn waan sixranayn ha soomaali marka ku biiraysa ma sixranayn hadda abaa gadhaa ku sixraye bal etoobiya wax ka keenta arki doonaa dawadeenta muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii